ciidamada xoogga dalka ee qaybtii 44-aad ee Kisumu goof gudud buuray ee wali kale ma hadnagay ciidamada qaybasho shal duban oo hadeeri ee goof gudud oo aan korreeyaan daraawishta nabad sugidda dhamaantiyo ee booliska intaba wali lahaa eediyeed aan ma hasintin ee tan kala ee goof gudud ee ilaa xalay roogni ilaahay idin jeey wali rajeynay mar badan inaan roogno rajeyn ma inni kalifin inuu roogno goof gudud ama uu barayn ama uu la dadayna askarta wali ni kalifay muraalka iyo nasiyanka ni kalifti iniyo cadawga dhiga dhaween ku adkaadeen qawaarijta meel saaran dartii farxadda in la qaybsano una tan barayni waana la baray doono marar badan insha Allah ilaahay idin jeey wali rajeynay meelo kale cadawga ku sugan yaan in leen ku dabseedo cadawgana lagu safay deegaanada koonfur galbeed oo idin leen ku safayo rajeyna bidin ilaahay kariim waqtiyaha dareer wala kale fariin indiraane dhammaan qaybo shal duwan oo deegaanada koonfur galbeed degan hooyiin daraawish hooyiin military iyo nabad sugidayeen hooliyo wali waa in cadawgu ku tartaraan dalkun cadawgu hadhakadi cadawga hadhakadi sidii shalay haytib walaha ka dari wali leeyahay ma bilaawane unoggi dhalado bini wal ku qaadan shangneef shangneef erin elanki kuray in dhalado ku qaadaan ee leey baadi waa wali aniga ka yaab badanahay waay war hadii hoolagii bilwal bisekuun erin noo qaadeen war hadii mintiliyalki anshuur ku qaadeen war hadii beerogii anshuur ku qaadeen war hadii unoggi dhalada anshuur ku fadahayaan nimanka may fadahayaan war nimanka wali fadahayaan inaysan dilaan fadahayaan hal dilo yaraan amara ka biyaan an ka seeda ku fujii gabro umulle wariyaan nimanka wariyaan nimanka umulle ku fujii nimanka oo baahan dhakadeen ho anshuur oo baad dadku ku qaadeen ka sabaraani oo walwalba suubiyaan shabla ka hay hadina gabrogii umullaha iniyo mankanka galan bilaawe war gabrogii umulle nimanka in baardan asugaasana war wali seen faraane in gabro umulle la difaaco adaw in meel la saaro insha Allah taala hub reer goof gudud guulo badan ah hooyeen ciidanka sharafaniga tuno dhon guulagaas iyo hooyeen waan an ka mahadnagaan insha Allah taala saraakiilana wali ka amray oo ii la jarto in dadku oo goof gudud rooga in la qiimeeyo qiimeyntii la siiyo hub wala dalacsiyawna han jiiriya bay dhaw dad ka dhibaayaan in leen dalacsiin amar way rega furunta rooga wanaag iyo sharafta iyo karaamada dalka hooyaa in la dalacsiyo rajeyaan eediyeed aan ma sintiin sin salaamana dhamaantin guuli gobnimi sin rajeyaan geesiyaal ay tiin walba gebro umulle cadawga halku qabdoy gebro umulle cadawga farinta in ka dambayto taaso eediyeeda sin salaame salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.